waa guul kale oo xulka qaranka soomaaliya kasoo hoyaya sanada labada kun io siddeed iyo toban tani waa farxad usoo hoyatay dhammaan bahweyntii sportiska xulka qaranka soomaaliya ayaa guul ka aya gaaray wiilasha xulka jabuuti kulan ciyaareed saaxiibtinimo ee ka dhacay waddanka jabuuti gaar ahaan garoonka guuleed xaaji stadium ciyaarta ayaa ahayd mid xiise badan labada xul waxa ay soo bandhigeen kubadd aada u heersareysa qaybtii hore kulanka ayaa lagu kala nastay hal gool yoewer ay ku hogaaminayso xulka ocean stares waxaana goolka u dhaliyey faysal axmed xassan sidaas ayaa lagu kala nastay qaybtii hore dheesha walow goolka u dhaliyay ciyaaraan faysal uu ahaa mid cajiib ah <laughs> markii diblisku ugu soo laabtay qaybtii dambe ee ciyaarta xulka qaranka soomaaliya ayaa waxay u muuqdeen kuwo aad u firfircoon waxayna heleen goolkii labaadi ciyaarta waxaa mar kale shabaqadda gaaray ciyaaryahan kii laga reebay xidigihii qorbajoogta ee sanadkan yimid caasimada magaalada muqdisho fesal waxaana goolkaasii caawiyey mucjisada lugta badix ku xamaasha cabdicasiis catoosh kaasoo caawa ahaa geesiga garoonka balse daqiiqad kadib waxaa goolkii saddexaad xulka jabuuti ugu shubay xidiga ku soo ifbaxay tartankii barakacyaasha ee lagu qabtay gudaha soomaaliya ciyaarayaan ismaaciil ayaa ciyaarta wuxuu ka dhigay saddex goolii ewer iyadoona uu beddol kusoo galay xidigaani balse jabuuti ayaa helan goolkii calanka ugu dambeyn ciyaaryahan faysal ayaa soo afjaray rajadii kulanka ay ka lahayd xulka jabuuti wuxuu uu dhaliyey goolkii afaraad ee ciyaarta ahna goolkii saddexaad ee kulankan shabaqada uu taabsiiyey tani waxay ka dhigan tahay in kubadda cagta soomaaliya ay kor u kacayso waana guushii labaad ee garoonka guuleed xaaji ay ku gaarayaan sanadkan xulka ee soomaaliya horaanti bishaan ayay ahayd markii ay laba cad kasoo kala dhigeen xulka ethoobiya caawana waxa ay ka tallaabsadeen xulka aanjaarka nahnay ee jabuuti ciyaartana ayaa kusoo ilaatay afar gool iyo hal gool waqtiga waa mid soconaya garaadkana waa mid koraya laakiin kubadda cagta soomaaliya waxay u muuqataa ifafaalaheeda in uu ka sara marayo balse sanadkan waxaa usoo baxay xidigo aada u daayar kuwaasoo hanaan ciyaarad wanaagsan ku dhex sameynaya gudaha Gronka.